bismillaahi iraxmaaniraxiim assalaamu caleykum daawadyaal kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka qodobada warkeena aad ku daawan doontaann waxaa ka mid noqonaya ciidanka garxajis oo laga cabsi qabo in ay kala xiraan burco iyo hargeysa sidoo kalena ay goodoon kusoo rogaan dekeda magaalada berbera waxaan idiinsoo gudbin doonaa fariinta deg degaah iyo sidoo kale qeyla dhaanta kacdoonkaas ee si weyn cirka iskugu shareeray laascanood nefis ma dareemi doonta maawooda inay gooja cadda iska saarto ciidanka ku sugan garxajista halkaa joogta ma ka bixi doonaan saacadaha so-aadan waxaan idiin soo gudbin doonaa saraakiisha arintaasi horkacaya sacdiyo salaadna si kulol ayay kaga hadashay sababtii maanta looga celiyay hawada magaalada garowe mas-uuliyiinta dib ugu laabtay iyo sidoo kale sirta ah ay dibadda soo dhigeen dhaawacyada askar ka tirsan ciidanka somalilan oo daryeella-aan markan wajahaya iyo sidoo kale faahfaahino kala duwan oo laga helayo isbitaalka ayaellin

magaalada muqdisho uu maantay ismiidaamiyey islamarkaana uu bartilmaameysaday askar kale askari isku soo rakibay walxaha qaraxa kaas oo qarxiyey isla markaana baabi-iyey askar badan oo ku sugnayd goobta uu taagnaa waxaa qaraxan ka dhacay gudaha xerada kulliyadda jaalasiyaad ee wadada warshadaha e magaalada muqdisho waxaana qaraxa sida la xaqiijiyey ka dambeeyey askari ka tirsan guutada afreed guutada afar tobanka oktoobar ee milatariga soomaaliya kaasoo sida la sheegay isku soo xiray walxaha qaraxa islamarkaana waxa uu beegsaday xilli askartu ay quraacdeen oo ay saf dheer ugu jireen halkaasna waxa uu ku bartilmaameysaday askartii saaxiibadiisa halka uu ku dilay ugu yaraan labaatan askari oo ka tirsana ciidanka ku sugnaa goobta sida saraakiil laga soo xigtay qarxaan ayaa ahaa ismiidaamintii ugu xooga badnayd isla markaana ugu saameynta badnayd sida ay sheegeen saraakiisha hay-adaha ammaanka waxayna ahayd mid uu shaqsigaani si farsamaysan u fuliyey islamarkaana uu kasoo taxadiray mar haddii uu ka tirsanaa ciidamada ammaanka isla markaana uu ahaa shaqsii si weyn kaga soo dhex muuqday howlgaladii kala duwanaa ee dalka wax shakiya lagama qabin sida ay saraakiishu inoo sheegeen dhinaca kalena ciidamada garaxajis ee kacdoonka badbaadinta sharciga iyo sidoo kale samatobixinta somalilan ayaa waxaa laga cabsi qabaa inay godoon kusoo rogaan dekedda magaalada berbera iyo sidoo kale inay dhexda ka jaraan isku socodka magaalooyinka burco iyo hargeysa saraakiisha ayaa ku talinaya in laysballaariyo islamarkaana si deg dega saameynta iyo awoodda ciidankaasi loo dareensiiyo xukuumadda madaxweyne muuse biixi cabdi waxaana arrinta ugu muhiimsan ay tahay in markan ay dareensan tahay gerixajis in lagu xadgudbay xaquuqdeedii siyaasadeed ciidan iyo sidoo kale daryeel intaba sababta ay u bartilmaameysadeen wadada burcaya hargeysa iyo sidoo kale guddoominta magaalada berbera iyo akow in berbera ay tahay weli meel dhaqaalaha uo ka helo muuse biixi cabdi isle markan uu ku fangaraeyo siyaasaddiisa iyo sidoo kale hogaamintiisa halka sidoo kale magaalada burco iyo hargeysana ay leeyihiin saameyn kale ayana ah in habar awal iyo sidoo kale habar jeclayntaba ay iskaga gooshayaan waxaana arinta mudnaanta koowaad ay u siiyeen ay tahay in dagaalka ka socda laascaanood culays badan uu kala kulmay muuse mar haddii sida ay sheegeen la kala soocay askartii ku dhaawacantay qaarna looga tegay isbitalka burco isla markaana aynan helin daryaal dibadda iyo sidoo kale xitaa in la geeyey hargeysa waxaa intaas sii dheer in ay dareensan yihiin in dagaalka askarta kaga jirta ay tahay mid daawacyadeeda iyo dhimashadeeduba aynan xurmo u lahayn madaxweyne muuse biixi cabdi waxaa taasi ay abuurtay in ay waddadan dhexda ka qabtaan islamarkaana ay qorsheeyaan sida si culeyska u wada taabto dhammaan dhinacyada kala duwan ee la safan muuse biixi cabdi wararka ugu dambeeyey saraakiisha xiriir aanu la sameynay waxa ay sheegeen in kacdoonkan uu noqon doono mid isku xirma islamarkaana si toosa iskugu ballaariya iyagoo weliba sheegay in ay wada hadal ay kula jiraan garaadada iyo sidoo kale aysimada gobolada c c si loo helo somalilan cusub isla markaana ka madax bannaan sida ay sheegeen isqabqabsiga iyo sidoo kale hal qabiil iyo laba qabiilba in ay awoodda dadka dhaqaalahaan iyo siyaasadahaan ayagu ay ku fariistaan waxay sidoo kale sheegeen in maalmaha ugu dambeeya ay dadaalka ugu badan ku bixin doonaan sidii aydhexda kaga jarilaayen dhamaandhaqaalaa la siiyo xukuumada muuse biixi oo y sheegeen inuu yahay mid si xaraan ama bada ay dadka ku bixiyaan dhinaca alena waaasoo ibaxay in qaar kamida askarta beelaha habarjeclo iyosidoo kale garxajis ay ku daryacan yihiin isbitalka magaalada burc sarxkiil u hadashay oo iskugu jira rag iyo dumar ayaa waxaay sheegeen inay dareensan yihiin in c c ay gooday oo ay tagtay isla markaana aan dib loo soo celin karin waxay sheegeen sidoo kale in dulmigu uu yahay mid saameeyey sidoo kale beelaha gudaha somalilan a iyagoo soo jeediyeen ciidamadu ay iskaga soo baxaan aagga magaalada lasacaanood ee gobolka sool islamarkaana ay dib ugu laabtaan gudaha somalilan waxay sidoo kalesheegeen y ugu baaqayaan beeluhu inay garwaaqsadaan daryeella-aanta iyo sidoo kale dhibaatada haysata dhalinyarada dagaalka ku jirta ee difaacaysa xukunka somalilan waxaana arintan ay noqoneysaa mid uguba isla markaana soo irbaxday taasoo sii laba jibaaraysa walaacilaqabay saacadiyi samatar gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya oo maanta laga hor istaagay inay ka degto magaalada garawe caasimada puntland ayaa markii ay dib ugu laabatay magaalada muqdisho waxay faahfaahin ka bixisay sababta loo beegsaday islamarkaana looga hor istaagay inay ka degta garowe waxaana wax laga xumaada ku tilmaantay in shakhsiyaadka ku guul dareystay guud ahaanba shaqooyinkii loo cidmaday in ay doonayaan in ay kala dhantaalaan xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale shacabkii soo doortay ee puntland waxay sidoo kale sheegtay inay la socoto dhaqdhaqaaqan islamarkaana cidda ka dambeysa ay tahay madaxweyne siciiddeni kaasoo muranka siyaasadeed oo kala dhexeeya dowladda federaalka awrgiys u hor istaagay mas-uuliyiintan uu ka mid yahay wasiirka isgaarsiinta inay ka degaan magaalada garawe waxay sidoo kale sheegtay in taasi ay muujinayso in ay iska daciif tahay siyaasaddu isla markaan aanan lahayn hami iyo siyaasad fog oo isla falgasha iyadoo weliba hoosta ka xariiqday in ay la yaaban tahay go-aan qaadashadaas oo ah markii labaad in laga hor istaago garoonka magaalada garowe caasimada puntland hadda ka horna waxaa laga hor istaagay garoonka diyaaradaha ee magaalada boosaasaalka oo ay doonaysay inay kaga qeyb gasho xaflad arrimaha dhaqanka iyo sidoo kale samafalka la xiriirtay inkastoo xilligaas dagaal dhiigu ku daatay kadib ciidanka b s f ay ku qasbeen xukuumadda siciidene inay ka hor wareegto haddana xilligan waxaa loogu hanjabay in diyaaradda dhulka lasoo dhigi doono haddii ay isku daydo inay kasoo agdhowaato garoonka diyaaradaha ee magaalada garowe wararka ayaa sidoo kale intaa kusii daraya in sacdiye loo beegsaday arimo ay ka mid yihiin inay ka araagtay duwantahay siciidene islamarkaana ay ku dhex milantay siyaasadda dowladda federaalka soomaaliya iyo sidoo kale ina dhowr jeer ay ka gacan siirtay isku dayo damac gaar a xambaarsanaa oo ka imaanayay siciidali dhinaca kalena aanu eegnay markan madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa socdaal waxa ugu kicitimaya wadamada kenya ey etoobiya xogta lehelay ayaa muujineysa in madaxweyne xasan uo u dhaadhici doono dalka kenya gaar ahaan magaalada nairobi halkaas u kula kulmaya madaxweynaha dalka kenya william ruto oay ka wada hadlayaan arimo ay ka mid yihiin xaaladda gobolka gedo

waxaana sidoo kale wararkaan heelna ay tilmaamayaan in ay dadaal gaar a ay ku bixinayso dowladdani sidii ay kaga adkaan lahayd kooxahaas iyo ururadaasi madaxweyne xasan sheekh maxamud socdaalkiisa ayaa wuxa uu ku soo aadayaa xili madaxweynaha dalka kenaya uhu william ruto oo dhowaan hadlay uu sheegay in uu la yaaban yahay in taageerada midooda afrika ay hooseyso marka la fiiriyo baahida daran ee ka jirta soomaaliya isla markaana ay ka jirto dowlad la-aan iyo nidaam daro isagoo weliba waktiga hoosta ka xariiqay sida ay tahay in maraxaladaasi loola tacaala waqaalka shier garaa lsaar qeybta hoosan aragtiyada nogu reeb ku xirno wararka dhambaalka wararka nabadgelyo